madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxa uu maanta wareegtay madaxweyne oo sumadeedu tahay jamhuuriyadda Soomaaliland xariijin BW bisha 9/2017 waxa uu ku dhaqangeliyay saddexdan arrimood oo adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada isticmaalka warbaahinta dawladda iyo fagaarayaasha waqtiga ololaha doorashooyinka saddex gacansiinta komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedo wareegtay madaxweyne reer banaan oo adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada ku socota golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota gudoomiyeyaasha gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota gudoomiyeyaasha degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota hay'adaha madaxa banaan ee dawladda ogaysiis komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaal sidayn wada ogsoonahay waxa dalka ku soo foodle doorashada madaxtooyada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo qorshaysan inay dhacdo 13 November 2017 sida darteed waxa reeban hantida qaranka nooc kasto ay tahay in loo adeegsado ololaha doorashada ee xisbiyada qaranku ay ku loolamayaan waxa kale oo reeban in shaqaalaha dawladda saraakiisha iyo xubnaha ciidamada ee kala duwan inay galaan ololaha doorashada ee xisaabta waxaan rajaynayaa inuu amarkaasi sidaasi uu fulo ciid kasto oo amarkani baalmartana waxa laga qaadi doonaa talaabo sharciga waafaqsan ujeedo wareegtay madaxweyne isticmaalka warbaahinta dawladda iyo fagaarayaasha waqtiga ololaha doorashada ku socota wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota gudoomiyeyaasha gobolada iyo waliba degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ogaysiis komishanka qaranka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ogaysiis wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaal sidaynu wada ognahay waxa dalka ku soo foodlay doorashada madaxtooyada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo astaysan inay dhici doonto 13 November 2017 iyo toban sidaasi deerteen waxa aniga oo ka duulaya qodobka 26aad ee xeerka lambar 20 ee sanadda 2005 iyo xeerka habdhaqanka ee asxaabta oo faraaya in asxaabta qaranku u sinaadaan muddada ololaha doorashada isticmaalka warbaahinta dawladda iyo fagaarayaasha khayriyadda waxaan idin farayaa idinkuna adkaynayaa in loo sinaado muddada baahinta ee idaacadda raadiyo wargeysa iyo TV-ga qaranka iyo wargeysyada dawladda isla markaasina si isku mid ah loo adeegsado fagaarayaasha khayriyadda ee gobolada dalka iyo waliba degmooyinka waxaan mar labaad idin farayaa in aad dhaqan gelisaan shaxda qoondaynta ololaha ee saddexda xisbi qaran iyo sii deynta barnaamijyada ololaha doorashooyinka ee ay soo saaraan komishanka qaranku si loo helo inay dalka ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah ujeedo wareegta madaxweyne gacansiin komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota gudoomiyeyaasha gobolada ku socota taliyayaasha ciidamada ku socota gudoomiyeyaasha degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota madaxda hay'adaha madaxa banaan mudaynayaal sidayn wada ogsoonahay waxa dalka ku soo foodlay doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo la asteeyay in 13 November 2017 ay ka dhacdo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidaasi darteed idinkoo gudanaya waajibaadka iyo waliba mas'uuliyadda aad qarankani u haysaan waxaan idin farayaa inaad gacan siisaan komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gudashada waajibaadka qaranka ee ku aadan qabsoomidda doorashada madaxtooyada Soomaaliland idinkoo raacaya shuruucda iyo xeerarka dalka u dejisan waxaan mar labaad idinku adkaynayaa inaad gacan buuxda siisaan komishanka heerarkiisa kala duwan ee qaran gobolada degmooyinka iyo goob kasta oo ay tahay kana digtoraatan wax kasta oo u muuqda faragelin una diyaarisaan goobaha ay u baahan yihiin sida dugsiyada xanaanooyinka iyo waliba goobaha dawladda ay u baahan yihiin gudoomiyeyaasha gobolada iyo taliyayaasha ciidamada qaranka waxaa si gaar ah loo farayaa inay gacan siiyaan komishanka heer gobol heer degmo iyo heer goobeedba hawlaha nabadgelyada iyo xasilinta amniga muddada doorashadu socoto ka hor iyo kadibba iyagoo ahmiyad weyn iska saaraya arrimaha keeni kara nabadgelyo darro waxa uu Maxamed Koosaar telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.